wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa magaalada Burco ka dhaafurtay qalab lagu la soconayo xawaaraha isla markaana lagu xadidayo heerka socodka gaadiidka dadweynaha sida basaska booyadaha iyo shirkadaha jaadka madashan oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi maamulka gobolka Togdheer iyo masuuliyiinta degmada Burco agaasimayaasha waaxaha wasaaraddaasi iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Togdheer agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ay wasaaraddaasi ayaa ugu horeen ka warbixiyay daafurka qalabkaasi waxaanu fadhinaa inaan daafurno qalab casri ah oo wax badan ku soo gudbi doona qarankan iyo umadan aanu ku bilaabaynaa qalabkan speed governor-ka gaadiidka qaada rakaabka ee u kala baxa gobolada jumada Soomaaliland waxaanu mashruuca ka bilaabaynaa labada magaalo ee amba labada gobol ee Maroojeex iyo gobolka Togdheer ee gaadiidka aanu awoodo saarayno ee qalabka ku xadidaynaa waa gaadiidka rakaabka qaada booyadaha biyaha qaada gaadiidka qaadka qaada xawaare aan ka badan 80 runtii sharaf baynoo tahay ka wasaarad ahaan maanta inaannu ka daafurno gobolka Togdheer ee oo shirkadihii rakaabka qaaday maanta ay ugu horeeyaan oo gaarigii ugu horeeyay oo tijaabaha maanta aan ku xireyno sanadkii 2018kii waxa dhacay 2206 shil ayaa ka dhacay waxa ku dhintay 1900 qofna isuduwaha wasaaradda gaadiidka taliyaha ciidamada wadooyinka gobolka Togdheer xildhibaan Mubaarak Bidde iyo barasaab kuxigeenka gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaalaha maxamed sugaal ayaa isaguna ku dheeraaday isla markaasina si qoto dheer uga hadlay muhiimadda qalabkaasi siyaasad kasta oo ka soo fushay wasaaradda gaadiidka barnaamij kasta waxaan ku qasbanahay inaan fulino waa barnaamijyo horumar leh oo bulshada wax u taraya mashruucan aynu maanta daahfurayna waa mashruuc runtii qaranka guud ahaan faa'iido wada leh waxaanu aragnay markaanu wax badan darisnay shilalka wax badan ka darsanay waxaanu aragnay oo aanu aragnay xal inuu mashruucan maanta aynu daahfurayna uu dawo ka noqdo shilal badan oo naf iyo maalba sababa aad baan anagu u soo dhaweyna hadaanu shirkadaana waxaanu halkan ku cadaynaynaa inaanu qaadanay amarkii ay soo xafisay wasaaradda gaadiidka waxaan marka hore bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo urjeeda bilxaqiiqa waa mashruucii intii ay Soomaaliland jirtay mashruucii ugu fiicnaa ee la daafuro barnaamijkeena saaka halkan ayna u keentay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta shidadku aad bayn u soo dhaweynaynaa runtii waa barnaamij loo baahnaa bay u leenahay mashruucan aan maanta daafurayno waa mashruuc casriya runtii wasaaradda aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa aad baan ugu faraxsannahay maanta in laga furo gobolka Togdheer shacabiga reer Togdheerna waxaan kula dardaarmayaa in ay ka faa'iidaystaan oo ay la shaqeeyaan mashruucaas qiimaha badan oo runtii wax ku oolka ah waxaan rajaynayaa oo kale ciidanka wadooyinka in lala shaqeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo ugu dambeynta halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay ku hawlan yihiin sidii hoos loogu dhigi lahaa khasaaraha ka dhasha socodka iyo xawaaraha gaadiidka maanta waxaanu halkan ku daafureynaa mashruuc qiimo badan leh baska shacabka sida 80 inaan la dhaafinayn markaan ku reerro ma dhaafayo 80-ka qaadka waa la sarreeyo qolkii wada 120 baan iri beer aan waa inuu socdo booyadaha oo dad badan qaba booyadaha booyada iska soconaysa ma jirto waa qalabka ku xilan iyagoo ku bilaabana hadii diidana waa laga dhigayaa qofka waa xilana weeye qalabkii badqabka gawaarida waa la keenayaa isagana lixda gobol waa laga daafurayaa gaari aan u qalmin inuu socdo oo ma qaado socon maayo محمد متان قبلاح صهن تي في برعو